sanado badan ayaa dood laga qabay sida dowladnimada galmudugu ay u saldhigan karto. Laakiin waayahan dambe dadaalkii iyo juhdiga aad bixiseen awgeed runtii galmudug waxay lahayd ama leedahay weli ififaalo aada u qurux badan oo aan aaminsanahay haddii laga sii shaqeeyo lasii amba qaado inay meel dheer gaari karto. Dadaal dheer kadib waxaa muuqatay in shaqadii galmudug aan ka qabannay ay aasaas u noqotay ma ahan keliya galmudug wanaaggeeda laakiin mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aaminsanaa in dowladnimadii Soomaaliyeed ay jirto masaafo aada u fog ayaa markii ay arkeen sida shacabka reer galmudug meel walba isugu soo baxaan gacanta ay ka geysteen in galmudug toosan tayaysan midnimo leh la dhiso, waxaa soo ifbaxday in Soomaalidu ay dowladnimada soo jeclaato. Tusaalaha reer galmudug ay bixiyeen awgeed, idinka haddaad tihiin xildhibaanada reer galmudug, marka dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aaminsan in haddii galmudug ay noqoto dowlad goboleed dhisan, maamul saxa, hufan uu ka dhasho, in Soomaaliya inteeda kale ay hagaagayso. Si kale macnaheedu waxay tahay dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aaminsan furihii dowladnimada Soomaaliyeed idinka gacantiinna inuu ku jiro. Waana aaminsanahay meesha hadda aad joogtiin, haddaa idinkoo isku duuban oo midaysan aad ka wada shaqaysaan, iska ilaalisaan tafaraaruq, iska ilaalisaan degmo degmo iyo tuulo tuulo, iska ilaalisaan qabiil iyo qolo banaanka idinkaga timaada, oo aad u midowdaan danta shacabka reer galmudug. Hagaajinta danta shacabka reer galmudug ayaa waxay xoog ku yeelanaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan wanaaggooda iyo hagaaggooda. Deegaankaas wuxuu aasaas u yahay horumarka iyo midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Marka horta waxaan aad u jeclaan lahaa, marka koowaad, idinku inaad dhexdiina ka midaysantihiin, waadan kala qoqobnaynina. Dowladnimada ama tan federaalka ahaato ama dowlad goboleed ha ahaato, aasaas waxaa u ah baarlamaanka. Baarlamaanku waa aabbaha iyo hooyada dowladnimada, waa meesha sharciga laga dejinayo, waa meesha sharciga laga ilaalinayo, waa meeshii loo noqonayay marka dowladnimada shaki soo galo. Baarlamaanku hadduu hagaagsan yahay, dowladnimada inteeda kale waxay u badan tahay inay hagaagi karto. Sidaas daraaddeeda la rabaa in mas-uuliyaddaas idinku aad leedihiin inaad ku tallaabsataan. Aniga galmudug waxay ii leedahay ahmiyad gaara, waayo dhib badan aan ka soo wada marnay aniga idinku. Meeshii dhibkaas aan ka soo marnay oo ummadda Soomaaliyeed hamigooda dowladnimo soo celisay, ma rabno inay gadaal u laabato. Marna mana inaa ummadda Soomaaliyeed mar kale qalbigooda xanuunsado sababtoo ah farxadday u qaadeen horumarka reer galmudug ay sameeyeen oo burburay awgeed. Ahmiyaddaasay anigii idinkaba noo leedahay daraaddeed ayaan codsanayaa horta inta hadda noo hagaagsan inaanay gadaal u noqon. Inta noo dhiman oo shaqadii aan gacanta ku hayay, inta aanan shaqada ka tegin, oo ahayd in deegaanada la haysto la xoreeyo, dekad reer galmudug ay ku munaafacaadsadaanna la dhammaystiro, dibudhisna lagu sameeyo, dhaqaalena ay hesho galmudug, waa shaqo aan isleeyahay, waa la sii wadi karaa. Laakiin waa in marka hore laga shaqeeyaa meesha hadda ay joogto inaanay gadaal uga noqon. Si meeshaas marka aan ugu nimaadno, aan uga sii wadi karno, hamigii aan ka lahaynna aan hore usii dhigi karo.
idinka caawa marka waxaa idinkugu yeeray dalku waxa uu galay xilli doorasho. Waddan walba oo dowladnimadiisu aanay weli xoog lahayn, mar walbo doorasho la soo gaaro waxaa ku dhaca duufaan siyaasadeed. Sida loo maareeyo ayay ku xirnaan doontaa in maamulkeennu uu ka soo haro duufaantaas iyo inuu duufaanta la duulo. maadaama aad tihiin xildhibaanadii reer Galmudug, mas-uuliyaddiinna koowaad waa Galmudug. Mas-uuliyaddiinna koowaad ma aha dowladda federaalka, ma aha musharax gaar ah, ma aha magaalo madaxda dalka. Mas-uuliyaddiinna koowaad waa Galmudug midaysan, deggan, xasiloon, u adeegaysa shacabkeeda. sidaas daraaddeed waa inaad indhaha doorashada aad ku fiirinaysaan mar walba ay ahaato, inaanay wax qalalaasaa ka dhalin maamul goboleedkaas hadda hana qaaday oo weli socod baradka oo u baahan in la xanaaneeyo, u baahan in la ilaaliyo. Waddanku wuxuu ku jiraa xaalad adag oo loo baahan yahay in kulligeen aan isugu nimaadno oo la samato bixiyo. Waa aragtaan waxa hiiraan ka jira, waa aragtaan xaaladda gede ka taagan, waa aragtaan xamar waxa ka socda. Waxaas waxaa la rabaa in laga badbaadiyo Galmudug. Waxaana looga badbaadin karaa dadka reer Galmudug oo mas-uuliyiinta ah oo idinku ugu horreysaan inaad qaadataan mas-uuliyaddaas. In Galmudug dib loo soo dhiso waa adag tahay, inay adag tahayna anigaa og meeshaan soo maray. Wiilasha iyo gabdhaha weli dhulkooda cadowgu haysto, rajadoodu waxay ku xiran tahay idinku sidaa u dhaqantaan, rajadoodu waxay ku xiran tahay idinku Galmudug sidaa u ilaalisaan. Dadka Soomaaliyeed oo reer Galmudug ah oo aaminsan, waa markii hadda la soo gaaray in horumar la helayo, mustaqbalkooda waxay ku xiran yahay idinku sidaa u dhaqantaan. Arrimaha doorashooyinka ee xasaasiga ee dalka ka socda waxaa la rabaa reer Galmudug haddaad tihiin in ahmiyaddiinna koowaad ay ahaato, waa inay Galmudug ka dhacdaa doorasho aan dhibaato Galmudug keeni. Hadday ka dhacdo doorasho xumbaarsan, kala qaybsanaan iyo tafaraaro ka soo hari maysaan, waana gabteen mas-uuliyaddiinna. Hadday ka dhacdo doorasho markii ay soo dhammaato, Galmudug mugdi gelisa, mas-uuliyaddaasaa qayb ka tihi. Qofka mas-uulka ah marka laga rabo inuu wax qabto ma aha inay tahay marka ay wax hagaagsan yihiin, waa marka ay wax laysan yihiin. Ma aha marka laga rabo inuu wax qabto marka ay xaaladdu fududdahay, waa marka ay xaaladdu adag tahay. Ma aha marka go'aanku qof walba uu iftiin u yahay, laakiin waa marka go'aanku qof walba uu humaag uga jiro ayaa laga rabaa qofka madaxda inay gaari karto go'aan masiiru u ah dadku uu markaas matalaa. Dadka Soomaaliyeed waxay fiirinayaan Galmudug sidaad uga maareysaan xaaladda siyaasadeed oo dalku hadda galay. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo laxa weynaa iga hayay Galmudug, sababtoo waqti xoog badan iyo maskax aan soo gelinay kulligeen. Marka wiilka iyo gabadha jooga degmooyinka weli cadowgu haysto, waxay rajo ka qabaan inay matalaan dad Soomaaliyeed oo reer Galmudug ah oo ayaga u maqan inay xoreeyaan si ay u helaan nolosha idinku aad haysataan mid la mid, ama dadka kale oo deggan degmooyinka xorta. Marka waxaa idinkula talinayaa anigoo aaminsan inaad iga aqoon badan tihiin, fahamsantihiinna, waxaa idinkula talinayaa inaad foojignaataan oo u foojignaataan
midnimada iyo wadajirka dowladda iyo shacabka reer galmudug. Inaadan aqbalinina in nidaam doorasho oo laysku khilaafsan yahay meeshaas laga hirgeliyo. Inaadan aqbalinina inaad qayb ka noqotaan khalalaase yimaada. Qof walbo idinkii ka mida taariikhdu qayb ka noqon doonaa. Taariikhdaasna waxay ahaan doontaa wuxuu xildhibaan ahaa markii galmudug ay hore u kacday ama markii gadaal u dhacday. Fariinteydu marka waxay tahay waxaan rabnaa dalka inay doorasho ka dhacdo. Haddaan reer galmudug nahayna waxaan rabnaa inaanay eele nagu reebin. Waxaan rabnaa doorashadaasi inaanay gadaal nooga dhigin horumarkii aan higsanayna ama ku tallaabsanayna. Waxaan rabnaa markii doorashadu dhammaato in reer galmudug ay kasii shaqaysan karaan shuruucdoodii, dowlad dhiskoodii, xareynta degmooyinka iyo maamul wanaag. Waanay xallin khilaaf cusub ka shaqayn sababtoo ah waa ka soo gudubnay intiisa badan. Intaas ka sokow, aniga waxaan ahay murashax madaxweyne sida dad kaloo badan ay yihiin. Waxaan u raadinayaa kursiga madaxweynenimada inaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed wax ugu qabto ee inaan ku fariisto u raadin maayo. Waxaan aaminsanahay in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka faa'iidi doonto haddii Ilaahay igu guuleeyo safarkaas aan u socdo. Waxaan aaminsanahay inay galmudug ku saldhigan doonto